كورابيو جنرال محمد سامع ورسمه قبل يسر إله ونوره روضة من رياض الجنة الله وقدقه الله من حيث وحاها مرحومكو نيو وناكسن وإهل الله يا وعندنا عن دبين وإذو البو وناكسن دوتك بلا واحد قرار يا من يسوى ودبه يسوى من لتريه آنية يو عبد السامد كنكور كورسان يالكن يو رق بضن معلم بون راها كلاس كلاواده إلى من تريجي انت انا من لتريه قليم معلم معها معلم بضا انا وود هريد إلا ما انت قرن كو عديقي قرن كو شغيني شغي سنك عدك يوها مراحل بضن عدك بو على صومري بقى الله دي سمن سمك يدو قيدين قاديد كي عيضا مضا هدي تانك يتاي هدي بيباتاي هدي تاقق بدك دقالمي رقي مدح ضوها بوها هولها انت عليك بودلك وسوق غبتي وحلاها الى هي هلدي سينا سمري ايمان هكسيو قارن كار صومالي لان او كبحينا الى هي سمري ايمان هكسيو انك يا انتو معلك وهانا انت اصاحك بدن ديرنا هي الى هي سمري ايمان هكسيو انا لله وانا اليه راجعون الهي سبحانه وتعالى وحن كبر اياه انو نحريستي كنا كورابيو محمد شاع ورسمه او اها شخصيات كي وقو قيمة هي محترم كبدنا اي ودن كان دادكا سراكيشي عيدا مادا اي يراي نوغو هاري اقوانتا لها اي نوغا نولا بينو مانتا سيسا قوتينا الهي هاو نحريستو الهي نسمري ايمانا كسي يقويسكي دالكا يدمان عيدا مادا قران كدقودة هامبا ilaahayna awood khayr qaba dhamaantina haynaga siiyo waxaan hubaa inuu yahay qof intii uu noolaa ma hadoo dhintay laakiin dadka reer Soomaaliland ay isku raaceen inuu ahaa shakhsi ku caan baxay xirfad ciidannimo aqoon sare iyo akhlaaqiyaad diineed iyo mid dhaqanba ilaahay ha u naxariisto innagana awood khayr qaba ilaahay haynaa ugu bedelo dhamaan qoyska samariya iimaan ilaahay ha ka siiyo waxaanu joognaa jinaasadii jeneraal maxamed jaamac fadhi ku salaan oo aan qiyaasayo dadka af Soomaaliya ku hadlaya inay aad u garanayaan intooda badan iyo weliba dadkii ciidamada qaranka Soomaaliyeedii hore ka mid ahaa iyo kuwa hadda ciidanka Soomaaliland ka mid ah. Anagu muddo dheer baanu saaxiib ahayn, aan ku dhowr iyo 30 sannadood ku dhow ayaan aqaanay. Sidaa looga sheekeeyey addoon Ilaahay oo af gaaban oo aqoon iyo hibo iyo alla ka cabsi ka muuqdo ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, ummadda reer Soomaalilandna meeshuu ka baxay Ilaahay u buuxiyo. 7 caruura iyo 18 qof ay sii dhaleen buu lahaaye in Ilaahay iyagana samiriyo iimaan Allah ka siiyo, xaaskiisii iyo caailadiisiina Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad bay runtii ummadda reer Soomaaliland uga tiiraysan tahay, laakiin wax la qaban karo ayaa jirin. Ilaahay waxaan mar labaad ka baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Goobtan u joognaa xaaskii jinaasadii jeneraal maxamed jaamac warsame, sidii raggii hore ay u sheegeen, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin cibaadala buu ahaa, nin dad wadlana wuu ahaa. Waxaan qiyaasayaa ninkaa haddii aan iqriinay dadkii ciidamada isku soo gaareen ee markii aanu yaryareen raggii markaa manaasiibta waaweyn ciidamada ka hayay buu ahaa. Waxa aan qiyaasayaa inaan habeenka caawa la helay nin qof ka cabanaya ilaa askari uu xukumay, inaanu qof ka cabanaya ninkaasaanu jirin. waxa uu ahaa dadka aqoonta lagu tilmaamo raggii ciidamadii Soomaaliya ahaan jiray, dadkii elite officers-ka ahaa ama saraakiishii aqoonyahanka ahayd buu ahaa. Tababaro badan iyo kulliyado badan oo markii dambena ayuu soo qaatay. Raggii ciidanka Soomaaliya la oran jiray soo dhisayna wuu ahaa, nin wax badan soo qabtayna wuu ahaa, macallin soo maray. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, axsaantiisii
iyo samafalkiisi iyo cibaadadiisi iyo bini aadmigii carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabad galayna ilaahay ha u aqbalo aamiin ilaahay jannada ha ku abaalmariyo inankiisiba hadda inoo yimi waa raggaa waaweyn isaga iyo reerkii iyo hooyadood iyo caruurtiisii iyo walaaladii waxaan nugsan leenahay samar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo qarankana dadkii u soo shaqeeyey buu ahaayeen qarankana ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo isagana ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo bismi illaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaan joognaa geeridii eges jeneraal maxamed jaamaca warsame oo fadhikosalaan lagu naanaysi jiray maxamed jaamac warsame wuxuu ka mid ahaa jannadii ugu daweynaa ciidamada anugu waxaan bartay maxamed jaamac warsame 1977kii anigoo xidigla ah ayaa la ii geeyey isagoo madax hogaana markaasaana igu horreysay intaa intii ka dambaysay in badan baan wada shaqaynay maxamed jaamac wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo xidika oo aada looga ixtiraamay ciidamadii markaa jiray meelo badan baanu soo maray wuxuu soo maray hoggaanka taangiya gawaarida gaashaaman wuxuu soo maray hoggaanka warshadaha wuxuu soo maray taliya qayb buu ka noqday baydhaba qaybta lixdanaamood buu ka noqday iyo meelo badan oo kale intii ka horreysay annaga naga horreysay kulley taliyaasha ururun buu ka mid ahaa maanta tii xaq ahayd baa timid samir iyo iimaan allah inaga siiyo innaga iyo ummadda somaliland iyo ciidamadii qaranku ka tirsanaaba ilaahay samir iyo iimaan allah ka siiyo iyo ehelkiisiiba ehelujannuu ahaa yuun weeyaanoo salaada ilaa intaan garanayo nin diinta ku aada ugu wanaagsan buu ahaa oo dadkana aan dhibi jirin dabeecadna wanaagsan sidii laynoo sheegay dadka ehelujannada ayuu calaamaad koogi lahaa allah ka yeelo sidaaceliyiinta allah ka yeelo naxariista jannada allah ka waraabi innagana sabiriyiimaan ilaa allah inaga siiyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed